gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo maantay la sheegay inuu tegaya magaalada Baydhabo ee gobolka Bay wasaaradda duulista iyo hawada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegtay inay hakisay duulimaadada tigi lahay gobolka Bay wararkii ugu dambeeyay iyo wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku wajahan saacadaha soo aadan magaalada Buurhakabe ee gobolka Bay xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed oo markaan sare kacday wararkii ugu dambeeyay faahfaahin dheeraad ah oo laga helay safarka ay ku tagayaan wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya magaalada Buurhakabe ee gobolka Bay soo dhawaada dhamaantiin muuqaalkan ayaan idinku soo koobi doonaa wararkii maanaya magaalada Buurhakabe ee gobolka Bay ayaa waxaa lagu soo waramayaa in saacadaha soo aadan wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ay tagayaan magaalada Buurhakabe waxaana kamid ah xubnaha tagaya maanta magaalada Buurhakabe ee gobolka Bay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay iyo xubno kale oo ku helinaya safarka ay maanta ku tagayaan magaalada Buurhakabe ee gobolka Bay